السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داوود يالكسو دوادة تبين تينا برنامج كالصوماليا اي سياسة دا حبين والباح ليادان وكالي انا دين سو قدبنا آلا بوحي نكسو قادنا حالة دا حساسي قاه اي سياسة دا قده الدلك اي دي بدبا قدو بدا عاو برنامج كاتكا قبقون دونتان يو حاكمي دا شيخ شريف او مركلا ويركو قادي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حلي حالي هوي جيسا شرق قار او كل قاتي رئيس الوزارة doorashadii aqalka sare waa la soo gabagabeeyay xubnihii ugu dambeeyay ee doorashadaas lagu doortayna waxa kamid ah Cabdi Qaybdi imisa maalmood ayay qaadatay guud ahaan ba doorashooyinkan imisa ayaa la saadaalinaya in golaha aqalka hoose lagu dooran doono falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Mareykanka oo geeska Afrika oo imaanaya xal u helidda doorashooyinka Soomaaliya iyo caqabadaha ka taagan qadiija deeriye oo ah wasiirka gargaarka dawladda federaalka Soomaaliya oo loolan adag kala kulmaysa xubno ay isku beel yihiin oo doonaya in kursiga ay ka qaataan iyo gurceel qarax ka dhacay oo ay caruur ku leedeen hadii ay tahay markii ugu horeysay channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin waa habeenimo ay sii baxayso sabti axad ayaa soo galeysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 18ka bisha November sanadka 2022ka waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi ayaa loo doortay mid ka mid ah xubnaha aqalka sare ee 4 sano ee soo socota marka la ku matali doona maamulka Galmudug doorashada oo waqti badan aan qaadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug taasii oo lagu dhameystiray xubnaha ka arsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka 12aad oo labadii ruux ee ugu dambeeyay dhinaca Galmudug ay ku arsanaayeen doorashada ayaa la sheegay in si dhib la'aan ah ay ku soo baxeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi iyo Cabdi Cismaan Xareed kadib markii ay u tanaasuleen musharaxiintii la tartamay Cabdi Qaybdi ayaa codad gacan taaga dhammaan ba ka helay xildhibaanada Galmudug kuwa oo dhan 83 mudane waxaana aan jirin cid ka aamustay ama diiday senator Cabdi Cawaale Qaybdi ayaa markale difaacday kursiga uu aqalka sare ku fadhiyay 4 sano aynu ka soo gudubnay kursigan loolan adag waxaa la gali lahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf asaate farsamooyin uu sameeyay Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha Galmudug ayaa arintaas hoos loogu dhigay iyadoo kursiga fiqi loo malaynayo in la siin doono madaxweynaha Galmudug soo hoggaamiyay Axmed Ducaale Geel Xaaf sidoo kale senatorkii ugu dambeeyay ee sanadkan 2022ka la doortay ee Dhuusamareeb doorashadiisu ay ka dhacday waa senator caan ka ah guud ahaanba deegaanada Galmudug waxaana lagu magacaabaa Cabdi Cismaan Xareed waxa uu noqday senatorkii 14aad ee lagu doortay gudaha dalka isla markaana Cabdi ayaa waxa la sii saadaalinayay in kursigan uu ku soo bixi karo iyadoo Galmudug ay noqotay maamulkii ugu dambeeyay ee soo dhameystiray doorashooyinka aqalka sare haddaba iyadoo xaalka halka uu marayo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xilli xalay hoygiisa kulan gaar ah uu kula qaatay Ra'iisul Wasaaraha war qoraal ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed ka soo baxay ayaa waxa uu kaga hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo weliba dib u dhaca doorashooyinka waa tallaabo kale oo horey loo qaaday in maanta la soo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan u hambalyeynayaa labada xubnood ee la doortay oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynayaa gudiyada doorashooyinka ergada iyo hoggaanka siyaasadda gobollada waqooyi baarlamaanada iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya guusha laga gaaray dhameystirka aqalka sare waxaan mar kale ku baaqayaa in la dadajiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka waa inaanu waqti kale kulumin oo lasoo dhameystiro kahor dhammaadka bisha December ee soo socota dadkeenana ma xamili karaan dib u dhac doorasho oo intaan ka badan ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo si dadban ugu weeraraya dib u dhaca doorashada in xilligan ay kaalin ku leedahay xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble geesta kale haddii aynu eegno
بلينكين oo kamid ah saraakiisha ugu sarreysa ee waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa iimaanaya geeska Afrika sababaha uu iimaanayana waxa qayb ka ah caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa waa doorashooyinka Soomaaliya ee hogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa soo booqan doona Kenya, Nigeria iyo Senegal inta u dhaxaysa 15 ilaa 20 November sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Abuja safaaradda ayaa tibaaxday in booqashada si qoto dheer ay hoosta uga xariiqi doonto ballaarinta xiriirka ay Washington la leedahay saaxiibadeeda Afrika bayaanka ayaa lagu cadeeyay in inta lagu guda jiro booqashada Blinken uu horumarin doono iskaashiga Mareykanka iyo Afrika oo ay ku jiraan soo afjarida miisaaniyadda COVID-19 iyo dib u dhiska dhaqaalaha adduunka oo loo dhan yahay islamarkaana la dagaalanka dhibaatooyinka cimilada dib u nooleynta dimuqraadiyadda iyo horumarinta nabadda iyo amniga uu diiradda saari doono war-saxaafadeed ciwaan looga dhigay safarka xogaya Blinken ee Kenya, Nigeria iyo Senegal ayaa lagu xusay in mas'uulkan uu safarkiisa ka bilaabi doono Nairobi halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Ambassador Rachele Omamo iyo mas'uuliyiin kale sidoo kale waxaa la filayaa in arrimaha Soomaaliya la isla soo hadal qaado oo uu ka hadlo xilligan iyo caqabadaha ka taagan Soomaaliya gaar ahaan dhinaca marka la eego ammaanka doorashooyinka iyo weliba in horey loo sii wado howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada xoogan ku ah nabadgelyada Soomaaliya iyo guud ahaanba midda gobolka dhacdo naxdin leh ayaa maanta waxa ay ka dhacday Gurceel kadib markii halkaas mar qura ay ku geeriyoodeen caruur ku ciyaarayay waxyaabaha qarxa inta la ogyahay 3 caruur ayaa ku geeriyootay 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii waxyaabaha qarxa ay garaacayeen mar qura halkaas ay kula qarxeen dadka deegaanka qootiro oo waqooyi bari Gurceel kaga beegan ayaa caruurtani isku qoyska ahaa waxa ay sheegeen in mar qura halkaas ay ku qurbaxeen kadib markii qaraxa ay u haleelay inkastoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Gurceel haddana dhacdadan waxay noqotay mid aad iyo aad dadku ay uga naxeen ayna tilmaameen inay tahay mid Soomaaliya ama meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud sidaan oo kale goor si horeysay caruur ay ugu qarxeen waxyaabo ay garaacayeen Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa weli ku arsan miinooyinka lagu aasay xilligii bari-samaadkii ee dagaaladu ay socdeen halka dhawaan dagaal culus uu ka dhacay Gurceel oo dhinacyada Ahlus Sunna wal Jamaa'a dawladda federaalka Soomaaliya iyo galmudug ay dagaalo halkaasii ku dhaxmareen lama oga in hubkii ay adeegsanayeen qaarkood halkaas ay uga tageen waxyeelana ay ka dhalatay Muran culus ayaa ka taagan kursiga ay ku fadhiiso Qadiije Maxamed Deeriye wasiirka gargaarka dawladda federaalka Soomaaliya oo 20 sano ay ugu dambeysay kursigeeda xildhibaannimo difaacanaysay cabasho aad u xoogan ayaa ka imaanaysa beesha ay ka soo jeedo xubno ka tirsan kuwa oo sheegaya in Qadiije Maxamed Deeriye kursiga isleysiisay aysan waxba u qaban dadkeeda odayaasheeda dhaqankan ay ku tilmaantay kuwa aan door ku lahayn doorashadeeda isla markaana kursiga astaantiisu ay tahay Hope Ever 97 ay iyadu ku tilmaantay inay u soo dhicisay beesheeda oo ay ku fadhin doonto Qadiije Maxamed Deeriye ayaa culays badan kala kulmaysa gabar ay isku hayb yihiin oo lagu magacaabo Barlin taasii oo dhawaan soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Qadiije kursigan aysan ku sii mateli doonin dadkeeda oo ay tahay shaqsi 20 sano iska fadhiyay meesha oo wax xil ah iyo wax horumar ah aan u qaban dadkeeda Barlin ayaa taageero fara badan waxa ay sheegtay inay ka haysato dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka isla markaana ay tartan xoogan la gali doonto Qadiije Maxamed Deeriye Qadiija ayaa la kulantay hoggaanka sare ee beelaha hawiye qaar ka mid ah si ay arintan xal uga raadiso isla markaana ay ka codsatay in laga reebo gabadhan la tartamaysa asaate ma muuqato saansaan xilligan ay ku dhiiran karto in mar kale ay dib u soo laaban doonto Qadiije Maxamed Deeriye oo ah siyaasi rugcada ah 20 sano ee ugu dambeeyay sidana siyaasada si weyn uga dhex muuqatay waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyay mid ka mid ah shakhsiyaadka rogroga siyaasada dalka gaar ahaan cid ay iyadu taageerayso ay ugu magacdari jirtay madax laba maaha iyo waxyaabo lamid ah
horaan waxay u taageersaneed siyaasadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inkastoo markii dambe ay u soo wareegtay dhinaca ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble horey waxay u taageersaneed ra'iisul wasaare xasan cali khayre intii uu xafiiska joogay laakiin markii mooshinka 7 daqiiqo loogu riday ra'iisul wasaare maxamed waa xasan cali khayre ay iyadu si fudud uga qayb qaadatay ayna sheegtay in isbeddel loo baahan yahay khadiija kursigeeda miyay badbaadsan doontaa mise caqabado xoogan ayay la kulmi doontaa waa waxa ugu badan ee laysweydiinayo lamana ogaan karo ilaa iyo doorashada la gaaro sida ay wax noqon doonaan guddaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda haga media ayaad kala socoteen intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.